Maanta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaardi ayaa maanta gaadhiyay ambalaas ka wareejiyay isudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Dadmeerad. Ambalaaskani caafimaad oo gobolka Dadmeerad u baahan weyn u qabay ayaa waxay ka tari doonaa adeegyada caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ka fuliso guud ahaanba gobolka Dadmeerad. Ugu horreyn waxaa gaadhiyan ka warbixiyay islamarkaana ka sheekeeyey marxaladii kala duwana ee uu soo maray agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdixadeeye. Wasaaradda horumarinta caafimaadka sharaf iyo milgo weyn ayay u tahay inay ku wareejiso gaari ambalaans hard top ah gobolka Dadmeerad. Sidaad la wada socotaan, gobolkaasi wuxuu baahi weyn u qabay ambalaansyada, isagoo gobolkaasi ah gobol ku yaala dhul inta badan raf ah oo kala durugsan, oo aada u kala durugsan, oo MCG-yada iyo xanaanooyinka gobolka ku yaala ay kala durugsan yihiin. Haddana may olin gaadiidka ambalaansku marka laga taga gaari yar oo aan meelaha rafka aan aad u marayn. Muddooyinka aanu maraynay codsiga gobolkaasi wuxuu ahaa in la keeno gaari ambalaans ah. Dhankiisna Sultan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah madaxda qabmeedka gobolka Dadmeerad isla markaana ku hadlayay afka cuqaasha gobolka Dadmeerad ayaa ka warramay baahida ay u qabeen gaari maanta lagu wareejinayo gobolka Dadmeerad. Waxaanu aada u toolnay xunba ahaa waddanku aada u kala fog iyo magaalada ilaa 80 tuulo xukunta oo qaarkood magaalooyin waaweyn ba yihiin in aanay maartay gaadiidka caafimaadka ee dadka u gurmada ay ku yaraayeen. Kii u horreeyay waa naga wasaaradda ka hayna, ilaahay mahadi weeye, waa uga mahadnaqaynaa. Mid kalena waanu raadinaynaa maartay ka deegaan ahaan, waanu ku tala jirnay makeenaanu mid kale la raadino wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimihiisa guud ee maanta halkan gaariga ku wareejinaya isuduwaha gobolka Dadmeerad. Waanu idiin ducaynaynaa walaalayaal. Gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaardi oo gaariga ku wareejiyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Dadmeerad iyo sidoo kale Sultan Cabdiraxmaan Goob oo ka mid ah madaxda qabmeedka Dadmeerad ayaa ku adkeeyay inay ilaaliyaan gaarigani maanta lagu wareejinayo gobolka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaardi ayaa sheegay in gaari lagu talagalay inuu adeego bulshooyinka ku dhaqan gobolka Dadmeerad.